majcashahay barashada aasaaska ee fundamentalka graphic designka maraadinaysay meel aad ka baratay tooliska iyo techniques-ka lagu sameeyo design qurux badan sida social media designiska iyo printing materialiska koorskaani waa koorskaagi magacaygu waa qandiid axmed waxa sanadihii la soo dhaafay xirfadan graphic designka uu soo shaqeeyay habab kala duwan sida inaa full time uu soo shaqeeyay JTAG Colorsoft iyo KBC sidoo kale waxa si freelance ahaan uu la soo shaqeeyay shirkado iyo shakhsiyaad kala duwan sida jaamacadda Hormuud jaamacadda Banaadir Baydhabo iyo kuwa kale oo badan shakhsiyaad badan ayaa la soo shaqeeyay waxaana kamid ah Mubarak Hadi oo aan la sameeyay coverka buug caanka ah Graaso intaada guursan iyo buug cusub ee soo socdo sidoo kale waxa si remote ahaan kula shaqeeyay Hadiya Media oo fadhigeedu yahay dalka Mareykanka koorskan wuxuu ka kooban yahay 8 module module koowaad waxaan ku baran doonaa basics-ka iyo fundamentalka iyo aasaaska graphic designka sida color theory-ga typography-ga iyo waxyaabo kale oo badan majuwalka labaad ilaa majuwalka shanaad waxaan ku baranaynaa waa maxay photoshop interface-ka iyo workspace-ka photoshop-ka sida u shaqeeyo sida document cusub loo sameeyo basic tools-ka sida selection tools tagasti iyo shapes majuwalka lixaad waxaan ku sameyn doonaa real projects anaga oo ka faa'iideysanayno waxyaabihii aan soo baranay hadii ahaato selection tools tagasti iyo shapes ba majuwalka toddobaad iyo sideedaad waxaan ku baranaynaa sida loo sameeyo printing materials-ka iyo social media design-ka waxaan isla fiirinaynaa kalarada kala duwan iyo cabirada la isticmaalo marka la joogo printing-ka iyo marka la joogo social media ama digital-ka waxaan isla sameyn doonaa real projects sida banner ama billboard design business card waxaan isla fiirinaynaa sida mockup loo galiyo projects-ka sameysay iyo sida loo furfuro templates ay kala soo dagtay internet-ka waxaan ku soo gabagabeyn doonaa sida loo sameeyo social media design-ka sida inaan sameyno Facebook iyo Instagram post designs iyo storyba. Korskani waa course practical ah. Waxaan ugu talagalay dadka bilowga ah iyo dadka jecel inay hormariyaan xirfadooda graphic designka. Haddaba hadii aad diyaar u tahay inaad kor u qaadid xirfadaada graphic designka, iska diiwaan gali korskani.